تليها بوليس كدقمد ياخشيد غاشان لي فارح عداني هيا حجة أذاق هردقي رمان تليسية دا بوليس كا هي دقموين كا قبل كبنادر كدي مركي وبيحيي لعاقه هي لغود سيسا ليقا بوليس كدقمد ياخشيد هو كميد اه ميلها بلشادة اللوغو أذيقو اي وتليها كي هاي مناسبة وين او هيد ميد لغو حرق جري يدي بوليس كا سليقا بوليس كدقمد ياخشيد ايا حالي لغو قبتي قدها سليقا وحانا كاقيب غالي مسوليين اي كميد اهايين تليها عيدان كا بوليس كا سوماليات سرية قوتو صلوب احمد فيرن ودومي كو حقين كا امنيقا اي سياسة دا مامول كا قبل كبنادر تليها بوليس كا قبل كبنادر معالي المهدي قار كميد اه قدومياشا يي تليسية دا بوليس كا دقموين كا يمرتي شرف كلي وغهرين تليها بوليس كا سوماليات صلوب احمد فيرن يي قدومي كو حقين كا امنيقا اي سياسة دا ايا سي ودا جيرا حريقا وجري dib u dhiska lagu sameeyay saliga booliska degmada Yaqshid ee gobolkaani Banaadir. Intaasii kadib gudoomiyaha degmada Yaqshid Suleyman Fargax oo masuuliyiinta ku soo dhaweeyay degmada ayaa ku amaanay taliye Faarax Cadaani isxilqaanka uu sameeyay hadii shalay munaasabada aan ku qabsan jirnay harunta degmada Yaqshid oo aad xarun qurux badan ah maantana dareer Yaqshidnaana saldhig iyo quruxsanay ama munaasabadan ku qabsan karnaa waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markaa waxaan ugu mahadcelinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa ta'aala oo hooshan nawaafajii marka labaadna waxaan ugu mahadcelinaynaa taliyaha booliska saldhiga Yaqshid gaashaanle Faarax Cadaani Maxamed oo hawshan qurux badan la kaalinta ugu weyn lahay dadka nidaamka dawliga markay u shaqeynayaan ayaga wax ka raadiyo laakiin gaashaan la Faarax Cadaani nidaamka dawliga asa wax geliyay boqolkiiba boqol markaa waa ku amaanan yahay saldhigan booliska degmada Yaqshid Faarax markuu yimid isbeddelku ka sameeyay way muuqataa hadii la dhaho interlog hadii la dhaho xafiisadii quruxda badan oo qurxiyaad soo aragteen dhammaan aad u qurxi waana ku maasan yahay sidoo kale hadaan reer Yaqshidnaan waxa ku faaneyna inaanan saldhig ugu horeeyay oo interlog laga dhigo dhankiisa taliyaha booliska gobolka Banaadir macalin Mahdi oo khudbad kooban ka jeediyay munaasabadda furitaanka dib u dhiska taliska booliska degmada Yaqshid ayaa sheegay in maamulka degmada iyo taliska booliska degmada Yaqshid ay qaadeen tallaabo mudan in lagu daydo taliyaha saldhigga booliska Yaqshid iyo gudoomiyaha degmadaba waxaan leenahay waa maasantihiin shaqo wanaagsan ayay qabteen runtii sida la socotaan taliyaha saldhigga wuxuu joogaa muddo kooban taliyaal hore oo saldhigga ayaa ka horreeyay mana ay sadhisin qofka bini'aadinka wuxuu qabto waa lagu amaanaa waana loo qiraa soomaalidana waxaa dib u dhigay qofkii wax qabtana in la xaqiran wixiisii la sheegin qofaan wax qabanina wuxuusan qaban inuu sheegto marka waxaan leenahay gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga waa ku mahadsan yihiin waxaaso dhan waxaa asalka ah gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhiggu jeebkooda wax kama keenine bulshada Yaqshid inay degmadii ugu qurux badnaana dhiseen marka gudoomiyaasha degmooyinka waxaan leenahay ama Yaqshid ahow ama Yaqiina aad soomaalida asal waxay ka yimaadeen baadiyaha marka ama baadiyaashiina ku laabta ama saldhigyada waxaan leenahay waxaa ka dhigtay sida saldhigyada oo kale degmooyinkana wax ka dhigtaan degmada Yaqshid oo kale sidaa dartiis ama Yaqshid ahow ama Yaqi ku laabo ugu dambeyn taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin iyo gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa bogaadin u jeediyay maamulka degmada Yaqshid iyo taliska booliiska degmadaasi reer Yaqshid horey waxay u lahaayeen jaalanji ayaga u gaara oo aan maxaan malaynayaa degmooyinka gobolka Banaadir ay ayagu ay ka ahaayeen number 1 dhismaha degmada degmada Yaqshid quruxda badan ee horey sidan oo kale marar badan aan ugu caweynay caawana waxayna tuseen midii mid u dhiganta inay saldhigoodiina ay ka dhigteen saldhigga ugu quruxda badan degmooyinka gobolka Banaadir marka waxaan leeyahay
ما دقمين كله يوجد بيروان هذا سلقي دقمين هذا هوري سار كي أقدر دقينا أقول حسين سلقينا وياه كان عاو وحانو ملاينا يا عومات بيفيدنا يعني دقمين كدرس كي يوجد بدونا رنتي شرف وين بي أطاي دتك سوماليات دقن دقمة ياقشيد oo saligoodii iyo degmadoodii ay yihiin meelo qurux badan oo lagu soo hiran karo oo xarumaha dawladda ay ku leedahay degmooyinkan degmada ugu xarumaha fiican inay tahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saliga oo isku xilqaamay inay noqdaan muunada saraakiisha goolka banaadir ka shaqeysa inay muunada ay u noqdaan أنا هرت واحد ربع مركب كواد أم هذا عليو ما أملك الدقمة ذا وطليها يمارك تقدوميها ولما أنت هرت أنا أم هذا عليو سيدا قروح ذا بدن أو أي وش قيام سلقة إنه النقض سيدا قروح ذا بدن إنه النقض سلقة وحكم دي هاي جوابها أقوم مهم سن واللوجو أدي قبل شد اللوجو أدي ماشان وماشا مارك تي dambiyada iyo falalka maaragtay kala duwan ama dad la dhacan noqoto ama dad la dulmiyahan noqoto ama kuwa bulshada dhibtahan noqtee dadka meesha la keeno oo la yimaado oo bulshada Soomaaliya qaybaheeda kala duwan yimaadaan waa marka inay meel rafa oo baba oo dowladnimo ay iska muuqan inay yimaadaan oo loogu adeego iyo salig qurxoon oo qofku markuu iridkaas ka soo galo ودريمايو إنه سوق على ميل دولتي وحافر حون إنه ميل دولتي إنه سوق على غفق ودريم مركا آدي آدي مركا أم هاتسيهين ماريان محاربتا هيهوا بالله بتا مديار باراشينكا ما بكرين معبودكو محاتك وضا ما بالله يجعلي إيه فسر مرة بتدنو؟ أوه هدان كفهمي مروة فتيلة سنتر ورومينت الرياضينا كما قران مروة وحارون تكليا إيكادا بينكرت الرياضينا أفكا قعانا قبولكو قوي